السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متسو مالي أدب أدي السلام يا دمانتين شو دو هذا مركز أجوكتان ورئيس أن آد وجع على استي عبد الحافظ محمود جامع ورت آد الصلاة معايا وحن كله يبورت غير ذاك إلو ذا قف آد وجع على تاويل كي هي أسقى أيام كسمية رونهان تاني عبد الحافظ ولا الكلام لما له لكن وحن داون جري ورر كيسة أنا وير أن تجيسن جري داون جري دن مركو واحد عادي إن أخلاق ديسا إن شخصية ديسا قف نمي ديسا تأبوغي عند هاي ما شاء الله عبد الحافظ ما شاء الله دول كيغا إن سيدا صوكالة ما كرجينا أساقنا إن صوت دوا دوان لما أنت جانو كذاك وحسوب تنسى سكراب لها فورا جنبالالك شار جري والله ليالو أدبا وما تسنتين لما أنت نأدنا دين السلام يا مسكينتين أحمد أهيد عرورت الصوماليات أنا مهمة ديد وحوا عرورت الصوماليات كو إذن كو قريا إذن شو إلهي إذن بدبادي وأنا أنا كو إقوى إدافيان ولا إقا قادي ولا إقوى عيني السوشيال ميديا لا إقوى عيني هيا عرورت هذي محل غاية قاد عرورت هذي عرورت هذي عرورت هذي لكن ما كو ديان كارو أما ما كو ديسان كارو يعني وحن جعلا هاي مركز تعرورت قريين نجوك تصابتا إن عرورت هذي هنا أوغاي يعني كو إيغان إن كو إيغان هنا أوغاي قفك بلادن كادو قلبك صحيح مسكحت صحيح وياي إن واحد حن يو حسن إنه كلا قرط أيه ونكسن مركا إن سلا دقيسنا ولا على يال إن دقيسنا كوا عدن كوا دقيسنا إن كوا أفسو مالك إن أولاد لا أفسو مالك إن كيف أيد السنة إذا كان أي كلا شقيسه وما هي سببته وبرت المام السنة يعني دكت المسلمين تا قارع حن سو مالك runtii sida xaqiiqda waxa weeye dadka oo dhan reer suudaan bay ku soo xitaa shacabka reer suudaan bay ku sameeyaan qoysas isu dhisha oo aan muslim ahayn way ku sameeyeen dad kale oo aan muslimiin ahayn oo ajnabi way ku sameeyeen muslimiintan way ku sameeyeen laakiin nasiib darada dhacda waxay noqotay tiradii ugu badnayd ilmaha la dhacay oo la qaatay waxaa ugu badnaa dadka muslimiinta sidaasoo aad loo fahmay in si gaar ah bartilmaameed laga dhigtay dadka muslimiinta atuunkaas iyo dareenkaas wuu jira aad buuna u weyn yahay wax jawaaba oo cad oo rasmi ah oo sharci waafaqsan oo qaanun waafaqsanna dowladda iyo hay-adaha dowladdu ma hayso waxaa dhibka meesha jira uu yahay isfaham waa wuu jira dhaqamadii isfahmila nidaamku isfahmila wuu jira meeshay dowladdu ay ka shaqayn lahayd inay isfaham waagaas ay baabiiso oo ay abuurto isfaham isla markaana ay samayso wax maslaxad iyo dan ay ugu jirto dalka iyo dowladda iyo waalidiinta iyo ilmahaba diyaar uma aha inay samayso laakiin waxay samaystay wax dhibaato ay ugu jirta dhammaan intaba waa maxay sababta aysan diyaar ugu ahayn inay samayso maxaa yeelay waxaan ognahay ilmahan marka la qaado qoyskana loo geeyo dhaqaalo fara badan baa ku baxa dowladduna dhaqaalahaas inay soo koobto oo yaraysay ku dadaashaa oo dakhli badan oon sooga bixinin maxay ugu bixin weydee dhaqaale inay waalidiinta iyo reerka iyo ubadku ay isfahmaan iyo dowladdu taas oo horumar dhinac walbana ah isla mar ahaantaana dhaqaalo badan oosan ku baxayn waxaa jira run ahaantii oo xaqiiqda dhabta oo aan la sheegin oo la qariyo waxa weeye dad baa jira gaar ah oo dan gaara ku qaba oo ku faa'iida waxaan odhan jirnay masuqmaasuq iyo corruption corruption baa jira aad u weyn dad baa jira aan ogolayn lacagta la bixiyo waxa bixiya shacabka waa canshuurtii shacabka dowladda bixisa laakiin waxa ka faa'iida oo maxay ahayta dhaqaalahaas ee ka faa'iida dad gaara ka faa'iida dadka gaarka ee ka faa'iida waxaan ku tilmaamayna ganacsi oo kale dadkaas weye dadka aan ogolayn in la raaco dariiqa raqiiska ah ee u fudud ee raqiiska ah ee u fudud dalka iyo dadka iyo ummadaba u fudud iyagaan ogolayn iyagaana gacanta ku haysta awooddii iyagaana maamulkii gacanta ku haya musuqmaasuqaasaana eedda ugu weynoo la jeedinaya maanta ay tahay waa gartay marka ma dhihi karnaa waxaanu waa ganacsi dadban oo markaas dadkan danta gaarkaale caruurta soomaaliyeed ka ganacsanaya kuwa muslimiinta shaqada ku helaya ku haysta communityada ayaa arrintan gadaal ka riixaya ma oran karna si buuxda loo oran karaa oo aad iyo aad u xaqiiqsan waxaa jira dad aqoonyahana nin waxaa jira buuggiisa isagoo sawirkiisa aan kuu soo diray halkana aan ku hayo waa nin isu dhisha oo khabiira oo aqoonyahana oo baaritaan weyn sameeyey buuggaanu ku qoray buuggan weynna wuxuu u bixiyey magiciisa oo dhanba wuxuu ku tilmaamayaa buugga inuu yahay ka ganacsi bini aadan oo ay degmadii iyo gobolladii gacanta kula jiraan marka sida runta ah waxaa jira waa ka ganacsi bini aadan dad dhibkooda ayaa dad kale ay dheef ku qabaan arrintaasna aada iyo aada baan uga dhiidhinay uga soo horjeedsanay weligii allay waxaan usoo bandhignay dowladda fikrad iyo aragti wanaagsan
taariikhdii qayb ka mid oon ka sheekeyn karaa 20 sano maamulo ka ahaa iskuulka wixii ka dhacay iyo ilmihii la qaadanayo sida loo boobayay iyo fikradaha u soo jeedinay waan soo jeedin karaa laakiin waxaan aragnay maamul aan diyaar u ahayn inuu keeno xalka wanaagsan oo ummadda iyo dalka iyo dadka oo dhan u wanaagsan waa gartay haddii dowladdii Sweden sidaas ay tahay bal aanu eegno haatan dhinaca waalidiinta dhalinyaraha ka imaanaya ee markaas ku salaysan dayac mid kama u dhaca iyo mid kasa isfahan la-aanta dhaqanka aqoomadan kala duwan ee dadkii oo luuqadii in badan oo ka mid a aysan garanaynin sidee ayay waalidiinta laftigoodu eeda intee la-eg bay ku leeyihin maadislaan waxaa jira ilaa iyo 4 sharci weeye sharciyada dowladdu ay gacanta kula gasho bini aadamka iyo noloshiisa oo ay kala wareegto xilka iyo mas-uuliyadda kala wareegto mid ka mida waa midkan hadda ugu weyn oo laysku haysto LVU la dhaho LVU ga waxa weeye waa sharcigii daryeelka dhalinta iyo ilmaha waana sharciga ilmaha lagaga qaado waalidka mid kale waxaa jira la yidhaha LVM oo isaguna ah dadka khamriyacabka ama daroogadu ay disheen waalidiinta ilmahooda iyagana laga qaado mid kale waxaa jira LSS la yidhaahdo oo dadka curyaanka dadka naafada ah oo waalidiintii aysan daryeel kaamil u haynin iyagana sidoo kale gacanta lagu qaado sharciga afaraad waa qofka weyn laftirkiisa oo s o l baa la yidhahaa isagana waxa weeye waa sharciga qofka weyn laftiisa dowladdu gacanta ay kula gasho xilka ay kaga qaado midka hadda dooda weyn ay ka taagan tahay waa midkan LVU ga la leeyahay oo caruurta ilmaha laga qaadayo waxaa jira marka xaaladaha waalidiinta daroogada cuna iyo daroogada cuna oo khamriga caba oo maandooriyaha caba oo ilmahooda ay ka dayacan yihiin oo dhibaatada weyn ay jirto in la daryeelo oo la caawiyo oo la taageero qaanuunkuna wuu ogol yahay dadkuna wuu ogol yahay bulshaduna way ogoshahay diimuhuna way ogol yihiin wax mashaakila ma laha laakiin qaab baa jira iyo nidaam la raaco oo loo xaliyo arrintaas qaab wanaagsan oo u fudud oo ilmahana u wanaagsan waalidkana u wanaagsan baa jira qaabkan dhibka badan oo fogna wuu jira midda laakiin dooda weyn hadda ka taagantahay waalidiintaas maaha waa waalidkii aan lahayn khamri iyo daroogo iyo maandooriye aan ahayn in yar oo conflicti ama dhib yar uu dhex maray iyaga iyo ilmahoodii oo laga farama ruqsad oo laga qaatay midda haddaalkaan kuu joojiyo nacam waalidiin fara badan oo aan la sheekaysanay oo Sweden iyo Norway jooga oo Soomaaliya waxay ii sheegeen Sweden maadaan hadda ku ekaysano maadaan ada Sweden ay joogtid waxay inta badan noo sheegeen wax yar oon macno lahayn marka ayaga ilmaha ay dhex maraan ilmihii in laga qaato lasoo farageliyo reerkii oo la hanjado oo loo hanjabo ayaa dhacda intaan laga qaadanin meesha qoysaska caddaanka iyagoo kale la mid ah oo laga yaabo inay balwad leeyihiin kuwa maandooriyaha ay leeyihiin iyo kuwa aan lahayn oo caruurtoodii dayacayba oo dembiga ilmaha soomaaliga reerka soomaaliga lagu eedaynayo oo kale leh laakiin isku si loolama dhaqmaya kuwa swedishkaahana si waxaa loola dhaqmayaa ixtiraam iyo ku jirto loo digayo la caawinayo meesha kuwan soomaalida la leeyahay ilmaha ma hayn kartaan waxaa tiin waalidaan isku filnayn la handadayo hooyo soomaaliyeed iyo aabba haddaa ku dhahda ilmahaaga kamaadkuda ma haysan kartid faraha isla gelisaan ba u malayna nacam waana xaqiiq runa midda taaganna waa taas dadkan aqoon-yahanka oo cilmi baarista gaarkaa sameeyeen arrintaa way xaqiijiyeen in ilmo soomaalida si gaar ah hadda waxa kiciya oo dadkao dhan kiciya waa dadkii suuriyaanka suuriya ka yimid in badan baa dulmigu ku dhacaya dadka muslimiinta iyo dad kaloo badan oo ajnabiya soomaaliya in badan buu ku dhacaya in badan bay qaylinaya lama dhegaysan laakiin hadda biyihii fadhiya waxaa kiciya shacabka reer suuriya oo iyagoo qaxi halkaa yimid tiro badan oo 200,000 iyo ka badan weliba 200,000 kubaa lagu qiyaasaya yimid oo in badan caruurta iyagana saa looga boobay markaasay yay aada u dhiidhiyeen oo qayliyeen waxaana hadda dowladda suudan ay arrintan dhagaha u taagtay hadda markii aljasiira ay kayska ka hadashay intii ka horreysa o dhan may dhegeysan jirin dadka waxaa jira waxaa xaqiiqa oo la xaqiijiyey in si gaara waalidiinta muslimiinta ama soomaalida ah dhibka ugu yar oo dhex mara iyaga iyo ilmahooda laga faa'iidaysto si sharciga aan waafaqsanayna looga faa'iidaysto waxa kaloo dadkantusaalaha waxaa ka mida matalan tusaalaha waxaa ka mid a inuu ilmaha wuxuu ka bilowdaa arrinta waxay ka bilaabantaa iskuulka iskuulka macalimadu waxay leedahay
ardayga waxay ku arkaysaa nabar ama wax lamida waxay leedahay yaa nabarkan ku geystay hooyaday baa ii geystay ama aabahay baa ii geystay. waxaa dhici karta iyadoon waalidkii loo sheegin oo loo gudbinin oo waxba la su-aalin oo la xaqiijinin inay yimaadaan ciidan booliisa iyo laba social workerisa oo u shaqeeya dowladda oo ilmihii laga qaato. tusaale qoran oo rasmi buuggan ku yaala, wuxuu ku yaala bogga 28-aad ee bugga ninkan u qoray, laba gabdhood oo walaalaha oo iskuulkii laga dafay oo laba booliis iyo laba dumara ay kaxeeyeen, bogga 28-aad buu ku yaala. taariikhdan uu qoraya 16-kii December 2010-kii. markii laba booliis iyo laba sooshala ay gafeen labadii gabdhood, waxaa la geeyey guri sir ah. hooyadii meesha la geeyey gabdhaheedii waxay ogaatay 5 maalmood kadib. 5 maalmood maysan ogeyn ilmaheedii meelay jiraan. dabadeed 9 bilood lama ay kulmin ilmaheedii, mana ay arag. taleefon baa loogu ogolaaday inay kula kulanto. dabadeed waxaa la qabtay maxkamad. maxkamaddii waxay socotay, isagu wuxuu bixinayaa maxkamad riwaayada oo masriyada buu ku tilmaamaya, maxkamad beena 4 saacadood baa la fadhiyey. ninkan isagu goobjoog buu ahaa, maxkamaduu fadhiyey, waxayna ku dhammaatay buu yidhi maxkamaddii in la yiraahdo hooyadii ilmihiina guri siraa la geynayaa oo lagu qarinayaa, mana arki karaysid, xiriirna lama yeelanayso weligaa yaallaha. waa gartay waxaa jira caruurta marka la qaato laba si weyn, mid inta ilmaha waalidka laga qaato oo muddo laga hayaa oo ayagaa tababaro loo furaa, waxaa la eegaa inay khaladkii dhacay ay wax ka barteen, oo markaas misaal ahaan waxaa laga yaabaa qofku inuu xanuunsaday oo kale xanuunki hadduu ka buskooday ilmihii waa loo soo celiyaa. marka aanu eegno kuwa ilmaha loo soo celiyay iyo kuwa ilmaha laga xayuubiyay oo la dhaho permanent adoption baa laydinkaga qaadanayaa, weligiin dambe arki maysaan ilaa ilmahaas 8 sano ka gaaraan oo ayagu ay doonanayeen soo arkaan. labadaa marka la isku barbardhigo, qeybaa badan baa lalehay, ma kuwa sida inta la qaata la soo celiyo mise kuwa sida joogtada loo qaato oo kama dambaysta? kuwa la qaato kama dambaysta ugu badan waxa khubarada ay qorayaan, kayska maxkamad lagaga guuleysto dadka ilmihii boobay waaba 200-kiiba 2 gebigeedaba 200-kiiba 2 ha marka lama qayliyeen haddii tiro soo noqonaysa ay jirtaba. meeshii waxay noqotay ilmihii gacanta lagu dhigay siduu ku tegay. waxaanan kaloo ku hayaa silsiladda ilmahaas meesha ku dhammaanayo, waan ku hayaa hadday munaasib ku tahay, haddana waan sheegi karaa. waa gartay waxaan rabaa xaqiiqatan waa mawduuc usoo socday, laakiin intaan gaarin waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. asxaabi horta aad iyo aad baa idiin salaamayaa dhammaantiin. aniga meel baan u socdaa, clipka waan jeclaan lahaa 26 daqiiqo soconaya, laakiin qeybtiisa kalena insha allah bidni llahi lkarim hadii beri noqoto dee caawa noqoto waa idin soo gelinayaa. laakiin dabcan dee xaqiiqada dhabta oo aad aragtaan dadkani socoshaalka, hadday tahay sweden iyo hadday tahay austria iyo hadday tahay deutschland iyo haddii ay tahay norway norka iyo haddii ay tahay ingiriiska, intaba hadda ingiriiska wayba yaraatayba ilma la qaadanayo, norkaha norwayna way ka guureenbo oo shirkadii norway intay ka guureen sweden u guureen, annagana waddankan shirkaduhu aad bay dhiigmiirato u yihiin, aad bay ilmaha intay u gataan lacag ka sameeyaan. marka bliis waxaa idinka codsanaa inaad sheergaraysaan guri kasta iyo hooyo kasta aad u sheergaraysaan 100 jeer baan anigu itaan idinla soo fariistay, raggan oo aan hadlin, soomaaliya aan banaanbixin, siriyaan oo aan banaanbixin, maadeere war caruurteedu waa business, war caruurteedu waa la gatay, war waa la gatay, war caruurteedu waa la gatay, lakin way hoos qaad weydeen. anyway aad baa idiin salaamaya, ayo aad aadna waa idin wada jecla, waxaan leeyahay peace and love, la isku soo duceeyo, macasalaama.